gabar aan isku fiicnayn oo aan wadcon jirnay ayaa waxay ii qarisay in la qabo. Wada socod dheer kadib waxaana dhexmaray gogol dhaaf, meeshana waxay ahayd sacuudiga. Aniga markii waxaan aaday Maraykanka oo aan hadda xaas iyo caruur ku leeyahay, muddo kadib iyadii ayaa isoo wacday iguna wargelisay inay uur qaaday habeenkii baashaalka. Waxaan ku yidhi arrimahaas ha igala hadlin, uurkana aniga malihi, waxaanse ka naxay. Hadda waxaa isoo wacday gabar 17 jir ah oo leh aabbahay baa tahay. Haddii aan waraystayna dadka waxay igu yidhaahdeen gabadha waa adiga oo koobi ah, macnaha way kuwa eg tahay. Marka shiikhow, maxaan sameeyaa? Ma dhiiggan ka qaadaa? Ma anigaa dhalay? Maadaama aan meher jirin oo ay khalad aan sameeyey ku dhalatay, dembigaas intuu gaarsiisan yahay, sideese uga toobad ula imaadaa? Qaabkeese ula dhaqma gabadhaas? Waa aafooyinkan hadda ka hadlaynay zinadu ay leedahay. Sharacadu war waxaa ka fogaada hadday tidhaahdo oo laga fogaan waayo dhibaatooyin noocan oo kaleeta dhacaya. Jawaabta su-aashu waxa weeye, gabadha siduu sheegay ninku, haweenta markii ay kulmayeen oo ay xaaraan iyo zina ku kulmayeen nin kalaa qabay, suusaas ma tayib. Ilmahaas meeshaas ay haweentaasi dhashay ninkii qabay baa iska leh, laana nebigu wuxuu yidhi alwaladu lilfiraash, ilmaha dhashay haweenta la qabana ay dhashay, ninkii qabay ee ay gogosha u ahayd baa ilmaha iska leh.